hanti dhowraha guud ee soomaaliland oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhammaanba dib loo eegi doono heshiisadii shirkadaha ganacsigu ay kula jireen xukuumaddii hore ee madaxweyne axmed maxamed siilaanyo siciid saleebaan mire hanti dhowraha guud ee soomaaliland oo arrintaasi sharaxayana hadalkiisii waxaa ka mid ahaa waa farrin ku socto dhammaan shirkadaha maxalliga ee la galay heshiisyada hay-adaha qaranka qaar ka mid ah oo aanu ka dalbannay inay soo gudbiyaan heshiisyadaas oo ah waxyaabaha xafiiskan u xilsaaran yahay waxaa laala wixii dakhli iyo kharash iyo heshiisyadaas koobi waanaanu haynaa maadaama ay qayb ka yihiin dakhliga miisaaniyadda qaranka farriinta waxaan u direynaa shirkadaha ay ka mid yihiin handalinka gagooyinka diyaaradaha heshiiskooda inay soo gudbiyaan heshiisyada waa in la ogaada heshiisyada waqti bay leeyihiin ay ku eeg yihiin mudday leeyihiin la cusbooneysiin karo la heshiis kasta waqti buu leeyahay marka waqtigiisa dee in lasoo gudbiyo ayaa wanaagsan oo lala socdo oo xafiiskan loo soo gudbiyo inkastoonu ka helayno wasaaradaha haddana waxaanu jeclayn inaan la kulanno oo aanu ogaano shirkadaha heshiisyada ku jira waxaa ka mid a shirkada bixisa lambarada gaadiidka shirkada bixisa wadamarista gaadiidka road tax stickers shirkada bixisa tigidhada araajida stamp tax shirkada bixisa adeega samaysa adeega fiisayaasha resident am fiisa stickers custom formiska cidda samaysa shaybaarka amaha shiidaalka raashinka ciidamada liisamada gaadiidka buugga lahaanshaha gaadiidka wakaaladaha biyaha gaarka loo maamulo ee heshiiska la galay dowladda warshadaha layrka ee gaarka loo maamulo ee heshiiska la galay dowladda haamaha shiidaalka daabacaadda manaahijta iskuullada iyo dhammaan wixii heshiisyaha noocaasa ee la galay dowladda heshiiskula jira ee sameeya adeegyada bulshada u qabta heshiisyadaas waxaan u faraynaa inay soo gudbiyaan waxaana soo gaadhay dad sheegtay hanti dhowrayaal oo aanu riboor garaynay booliskuna raadinayo oo aan ahayn xafiiskana ka tirsanayn marka hay-adaha qaranka dhammaantood waxaan la socodsiinaynaa cid kasta oo hanti dhowro ah oo tidhaahda shaqo u socota waxay sidataa warqad xafiiskan kasoo baxday qof iska socdaa ma jiro qofkii aan sidan warqada xafiiska soo baxday ma aqbali karaan qof iska soconaya oo odhanaya waxaan ahay hanti dhowre waa aqbali kartaan ma jiro haddii aanu sidan warqad kasoo baxday xafiiska ciddii idin timaada iyadoo aan sidan warqad kasoo baxday xafiiska ciddaasi maaha cid ka tirsan xafiiska waxaana ka qaadi kartaan tallaabo sharci ah.